jiri weeye. Qofkii waxaa la yidhi xus akhriya ama qora oo miskiisa afraan ku qore qaada, ilaahay wuxuu helayaa, ilaahay wuxuu siinayaa baa la yidhi. Hadda sharafkii iyo darajo weyn buu ilaahay siinaya. Magaca afartan iyo labaad alkariim weeye, alkariim ilaaha kariimka sifaat ilaahay buu kamid yahay, asmaau lxusna. Qofkii markuu habeenkii jifarayo aada u badiya qulubta oo dhan dadka ilaahay wuxuu ugu ridaa inay karaameeyaan oo aada u ixtiraamaan. Magaca afartan iyo saddexaad alraqiib weeye, qofkii waxaa la yidhi canug yar oo uur jiif ah oo hooyadu ay sido haddii gabadha looga boqo dhibaato inay gaarto, ama canuga gabadhaaba macnaha sidaasba dhibaato iyo jiro iyo caloosha ay kula dhacdo, magacan haddii lagu akhriyo 7 mar aamin buu ilaahay ka dhigaya. Waxaa kaloo magacan loo akhristaa raqiibu, qofkii safar inuu u baxo doonaya oo halkaa madaxiisa gacanta saa u saara, ama qofka u baqayo munkarka uga baqayo iyo xumaan iyo baatil ahalkiisa awlaadiisa oo safar u baxaya ayuu isleeyahay, ama dhibaato iyo dunuub galaa gacantad madaxa saa uga saaraysa. Markaasuu 7 mar wuxuu ku akhrinayaa alraqiib, idankii ilaahay aamin buu noqonayaa. Marka magaca afartan iyo afaraad almujiibu weyn, almujiibu waxaa la yidhi magacaas qofkii daa'ima 55 mar qoraxdu markay soo baxaydo maalin walba mujaabu dacwa ayuu noqonaya. Magaca afartan iyo shanaad alwaasicu weyn, qofkii xuskiisa badiya oo ku dhikriya ilaahay wuxuu siiya tanaadnimo, sharaf, sacatu sadri, salaamatun min alqilli walxirsi, nabadgelyo uurku hayska iyo shirsiga adduunyada laga nabadgalo, adarkiisa ilaahay faraj ayuu uga dhigaa.